Nem que questionando. Wallahi oo billahi oo talahi idinka in ka shidanta caaw soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Caaw waa xanaaqsanahay, meesh meel laysare ma jirto. Hebelow, you have to vote for Farxiya, you have to vote for Caasho, you have to vote for Hebelow. U vote garay. Maxaa ugu vote garaynaysaa Soomaali wax ma qabana gabadha Soomaalida Minnesota ku baahan? Minnesotana waxaa ku degan jihin 500,000 Somali people. How come? 200,000-300,000 oo kun oo Soomaali baa Minnesota degan. Siday gabar Soomaaliyeed ugu baaba'day, ugu dhimatay, ugu rafaasantay miishay kartay? Aaw Soomaalimadii, aaw dadka dowladda ku jiraaye, aaw Cabdi Warsamaan aqaana anigu. Halkan fariin waxaan ugu diraya Cabdi Warsamo. Qof kale anigu mas-uuliyiin ma waxaan kale oo madax isku sheega madax ma yahay anuu wada qashin xataa runta sheegaya cid aan ka baqaana ma jirto. Ilaahay ayaa laga baqdaa. Digaal aan la socda maanta waan digaalsanay. Salaanta wa calaykum kulligii hal mar ay ka wada qaaday. Maanta way ugu kacsanta caawa gabar Soomaalida halkaas aan ku hay. Haddaan qad ka soo gelinay hadda intaa ka soo badantaa baan sugayaa. Siday ku dhacday gabar Soomaaliyeed Minnesota inay ku dhibaatoonto ma ishee kartiin? Ay masaajidka inay tagto ay suuxdo oo wax loo qaban waayo. Aw Soomaalinimada Minnesota ani waa tag waa magaalo qabiil hore baan u sheeg haddana waa sheegaa. Alla laandheera hadday ahaan lahayd ay ku dhihi lahaayeen waa wax walba loo qaban lahaa. Qadkaan soo gelinaa qadka. Salaanta wa calay maanta way u kacsan tahay. Wa calaykum asalaam kulligii waa wada salaam. Hal idinma sala waa xanaaqsanahay. Waxaa maskaxdiina galayn gabar Soomaalida oo balanbalsana isoo wacaysa waa ooynaysa waa ooynaysa. Aw Soomaalinimadii caaw ree Minnesota, Minnesota ka shidanta caaw Minneapolis, Minnesota ka shidanta. Meeqa Soomaali baa joogta? Meeqa Soomaali oo guryaha ka shaqayso? Ma gabadhan baa guri loo waayay? Sokor ay qabtaa, sokor waa xanuunsan tahay. Waxay weyso qof Soomaali oo caawiya xitaa waxay tidhahana guryaha leenka lagu galo waan haystaa. Guryaha leenka lagu galo waan haystaa ay tidhahday. Haddaa waxaa dhagaysto maba sugay caawa programka dad ka daawo dadkiina. Inta soo badatan maba sugi karo ana waa waca waana seexana way u kacsan tahay. Qof aan sugaya ma jirta. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Abaay codkaa kuu furan kowde. Ummadda Soomaaliyeedna way ku maqashaa. Internetkeeda ka xun miya ma aqaano. May maqashaa? Hello. Haddaan ku maqlaa. Okay, waxaad ii sheegtaa problemkaaga marka kugu ilmaha macmaciisii xabiibtii problemkaaga meesha ugu horeysa uu problemkaaga qabsada waa intee? Sababta ilaa heerka aa kusoo gaarsiina waa maxay? Gabadhan qadki abbaa internetka ma kaa hadlaysan kan guriga ku xiro? May waa ku maqlaa. Maandeeq Nuur waa ku salaamay xabiibtii macmacaan ku siiyey. Waxaan ku weydii caqab problemkaaga ma ii sheegi kartaa qisadaada koom igaga soo bilaabi kartaa? Halo. Waxaa igu dhacay naag cadaanaan guri ka kireysta. Waa la maqlaa maaho gabadhan walaashi ugu xir iisu dhammaantii waa in wada salaamay shukur afrax. Waa la maqlaa maaho abayba marka la hadal bal. Ma la maqlaa haa imay iisoo qoro. Abay hadal bal xabiibtii. Islaan cadaan aan guri ka kireystay. Islaanta cadaanka aniga iyo laba cunugaanle. Islaanta cadaanka markaan week deganaa waxay bilaawday biyaha kuleelka inay iga dansato, inay text message maanta dhan iisoo dirto. Waxay leedahay iga guura, adiga ciyaalkaaga waa waalantihiin, iga guura misena guriga waa idinka saaraya. Marka ilaa 3 week aan fiirinayo messagekeeda lead waxaa u tegay kuwa looyariinta u tegay. Waxay igu dhaheen naagtan qofkii saddexaadii ka kireynayso eesaan u gashaa tahay. Looyariintaaba ku dhahayba haa gabadhii guurtay markaan soo degaayay gabadhii guurtay hadday suud gareynoosaa ayaa la dhehe. Waxaa la dhehe gabdhaha oo
Soomaalida iyo madowga iyo single motherska ay guriga ka kireysa harassment ku bilaawdaa si ay deposit-kooda u heysato ay gurigiina ka baxaan. Haye. Marka maamadii la tagay waxay dhaaday waan jiranahay maskaxda la iiga jiraa. Marka waxay ku dhaheen inay kaa guurtaan rabnaa listiga sanadaaseexe. Marka waxay leeba jooge waxay dhaheen listiga jabinaysaa adoo raali ka ah haye dhahday. Haye. Markay saddex week uu guriga iiga dhanaa saddex week ka bacdi inaan guura ahayd askare waxay aaday maxkamaday aaday waxay ka dhigtay aniga ayada address warqaday qortay way idishay dhahde waxay ka dhigtay inaan ayada la noolahay. Marka judgeka kama warqabo situationka marka wuxuu sameeyey warqad uu soo siiyey uu dhahayo agteeda ma tegi kari. Askare ayay imaatay laba askari waxay dhaheen warqadan waa ka yaabannahay waxay tahay guri dhanaaba adiga gooniyaa kala degan tihiin gurigaana kare. Waxay dhaheen iga saaray leedahay ana idima saaraayo u dhahay askarigu wuu baxay. Askari kalaa soo noqday waxay ugu dhahay waa inaan baxdaa haddii kale waa lagu xirayaa. Haye. Waxay ugu dhahay aniga ima blame garayn kartid judgeka warqadan soo qoray waa inaa blame garaysaa. Maxkamadii aan isku daynay inaan tagno maxkamadii ballantii ay diiday inay imaato waxay ka dhigtay maalintii aan guur lahaa because waxay ogeed in la dhahay gurigaa kusoo noqoto. Maalintii aan guuri lahaay ballanta dhigatay ma imaan karee dhahde. Maalintii aan guuri rabe wuxuu dhahay judgeka wax qaladaysan suu dhahay maxkamad kale waa inaa sii aadiin u dhahay laakiinse aniga dismissed inaan kayskan ka dhigleme wax kale ma sameyn karo. Haye. Dismissed-uu ka dhigay waan ka guuray guri waa la ahay. Mana la maqlaa wixir iisu wixir iisu ma lay maqlaa Soomaaliya haddaa lay maqlaa ha lay soo qoro. Ma lay maqlaa وحر إسوك أباي ما لاي مخلا وو ها أوكي هارو سعى ذين هاي هارو سعى مركا قري دان والا هاي وريه وحي فيرين آيان ما يسوك سوك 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 حي يوسوك سوك سوك إن إن مركي أي بولوس كوكو إما وقرق لغاسار وحا يقوتر مساجد سومالي ما أطغي مساجد كان تجي مساجد كم مساجد كم كان تجي سكر عن قبا أنا جا إنسلين وحلا ده عن قارتا هاي أنا ويري سي ودا ده أو أفريقيا جوا and مركا and وان صوحة هبين مساجد في مساجد لورج آه. مساجد كم رئيس أعتقد من يابل سوق ده خلا مياه أبو بكر صديق مساجد كأبو بكر صديق أعتقد هاي من يابل سوق يلا هاي marka suuxay een ambulance waan ambulance dhaxdeeda marka aan ku dhax jiro aan soo kacay badbaaday ugu dudureen IKSO waan kacay marka ay u dhahay suurtaada dhacday isbitaalka ku geeneena een marka waxaa wadeen ciyaalkayga waxay dhahayeen intii gaalada loo geen lahaa imaamka iyo xaaskii iyo gurigooda la geeyay imaamka masaajidka Abu Bakar Siddiq gurigiisa la geeyay gurigooda la geeyay maalintii dambe wuxuu dhahay dantaada iska soo dhameysay ugu dhaheen anaga ahayn ina ciyaalka maanta waan baxay waxaan u tagay ofiska waxaan tagay wiilka sariga u shaqeeya cabdi warsame cabdi warsame hay muxuu kusoo dhahay asaga hadda fariirkan ugu diraaye hadda ka horna waan la hadlay wuxuu igu dhahay arrimahan anaga ma galno arrimaha guryaha ma geli karno dhahay hadda ka horaan la hadle marka ani kama harin waa u tegay hadda haye markaa u tegay gabar yaraa meesha fadhisay ma jooga igu dhahday maalin kalaan ku noqday gabar asaga la shaqeysaan la hadle waxay tiri gabadha waxaa xasuustaa hadda ka hor ay soo wacday xataa isku dayay dhahday kuwa laystanka iyo waxaas inaan waco shaqadeenana ma aha anaaba la igu qaydiyay dhahday gabadha ayaanta fow macmacaan ku sii haye marka waxay yaa igu qayliyay kuleeda yaa igu qayliyay kuleedahay yaa igu qayliyay kuleeda naagta lagu qayliyay markay leedahay gabadha waxay tiri anaga shaqadeena ma aha inaan guryaha sheekadooda needhahay haye wax qof ku qayliyay ma ogi laakiinse waxay tiri aniga ana ii dagaaltamaysta gabadha
marki ko sheekada ugu bilaabtaan waan haye marka waxay dhaahday in waa isku day dhaahday ku license iyo inaan waco aanaakaani to licensekeeda laga daba tago waa wax serious haye marka waxaan ku dhahay aniga waxa u shaqeysiin aniga ma warqabaan dhahay xaafadiina degtay aan soo gudbiyeen ee waxa ay heestana kaliye ugu may dhicin aniga tii ugu darneeda dacday dhahayn lawyerintii waxay dhahayn kuwa gabdhaha kale madow americani ahaayeen aniga week aan degnaabo way ugu bilaawday gurigayga anagoo hurudna intay soo gashay anagoo alaabteena kala furfureena diyaalkayga aniga sabiro meel walba naga qaatay marka markaan guuraayo guriga showina hataa sameynaysa dad dadeeday guriga maalintii ciidda xataa ciid waa ciidi waaye waxay ugu waxaan ku dhahay ciiddeen waaye maanta qofna ha keenay guriga hatuusan 20 qof oo kala nooca guriga soo galeysa cabdi warsab waxuu ma qaban karo igu dhahay waxaan tagay 5 communities tagay waxaan ku dhahay meela aanna ma haysana ani ilmahayga dhib aadna haysto wax inaa ii qab hooyar weyn ii qabatiin ama guri ii raadisiin waxay ku leeyihiin qof 5 sano ka badan jooga maba caawina annaga lacagna ma haysano aan wax kugu sameyno somali community minneapolis idin lacagna waa qaadatiin haddaana maraykanka ku dacweyn waa la arki doonaa haye iyagoo waxba kuma qaban kare ugu dhaheen kulligood ayagoo ay dhibsanayaan marka waxaan isdhahay maybe qofa wax kuu qabanayo okay hadda adig isku waxay igu dhaheen marka adi maxaa samaysay markaas kadib intee aaday ilaan guri ma haysa sida caruurna waa haysata aniga ilma yar iyo ilmahayga way yar yihiin waana ciyaal america xoogoo iska hyberka ah waaye marka labo gabdhaa cabaar la joogay dadkii guryo dowladay degan yihiin guryo kiray degan yihiin waa lagu dhibsanayaa marka hadda atleast bill aan homeless ahay bishaa homeleska ahaa marka gabaraa u tagaaye haddadaana waxaan imaaday motel aan kiraste deganahay xala soo dega xalan soo dega motelka adii caruurtaada ilaa meeqaa deganta marka mesha ilaa meeqaa degnaan kartaa wegal because hotelka qaali waaya qaali ma kugu yahay hotelka motel waaye qaali waaye motelada waagubino raqiis maaha okay ha ooynin xabiibtii kowdeh mii maqashaa abaay horta wax walba qadar allay ku dhacaan ha ooynin xabiibtii mii maqashaa abaay ha ooynin please and please caloosha ha ihurinin kowdeh Sorry guys. Abay mi maqasha? Don't cry. Yeah, don't cry. Arurta aabahood ma kula jooga? Yeah. Intu jooga? California. California u jooga miya? Horta waxa ayaan dara ah Somali community oo Minneapolis joogta oo Minnesota joogta inay gabar yar oo Soomaali ah waxaad ii sheegtay habka guryaha lagu helo ina habka guryaha lagu helo inay ku fududahay ma ii sheegi kartaa waxyaalad ah haysatna wadankiina waxaan wataa wax la dhaho session 8 saddex bilood aan haystaa oo iga dhacaya saddex bilood haddaan guri ku helin guryihii ahay guryaha marka bibsanaysid wax application fee la dhahaan dhigaa waan u sheegaa dhibka iga qabsaday guri warqadahan tusaa waxaan ku dhahaa haddii guriga isiinaynin kuleyhin in lagu siinayo inaa qualify gareysid weli ma ogiyay kuleeyihiin because qof walba wuxuu kaa waa fiiga dhigaysid fiigii markay qaataan waxay ku leeyihiin am sorry gurigii ma u qualified gareysid haye Thank you.
soomaalida kominitka u tagtay markaa u tagtay waxay ku dhahay ma ku caawin karno waxaanu kuma samayn karna okay maxaa la dhahaa ii sheeg hadda meel ka fog maa degata mise Minneapolis gudaheeda meel ka ijaaratay okay abaay ha oynin xabiibti horta midaa kuu sheegaa ha oynin kowda anahayga oynsiinin soomaalina wallaahi ummadda soomaali wada oynaysaa kowda may maqashaa wixisaa igugu jir yaa wixisaa igugu jir wixisaa igugu jir waxa ayaan dara ah waxa ayaan dara ah gabar soomaaliyeed ee caruur haysata ee sokor qabta ee xanuun qabta in la caawin waayo iyadoo waxay igu tidhaahday waxaan haystaa guryaha section 8 maa tidhaahday maxaa tidhaahday igu soo celi section 8 saddex bilood haddaysan gabadhan guri helin waxaa kaa dhacay miya section 8ka kaa dhacay miya meesha aad degan tahay hadda isma bixin karti waa inaa ka baxdidaa meesha aad degan tahay hadda wii ka badan ma degnaan kartid okay ilmaha aabahood ma wacday ma la hadashay ma tidhahday ku aaway abaay ha oynin kowda ilmaha aabaha waa idiin sheegtay waxa inku tidhaahday wuxuu rabaa ilmaha in layga qaato asaga la siiyo rabaa ay tiri anigoon aan homeless noqdo sugsugsug gabara waxay ii soo qortay numberkeeda waxay igu tidhaahday call that number they accept section 8 and available please it sugsugsugsug sawiraa qaada ii sug sukun sukun sukso waraaqada may waxa ayaan dara ah waxa ciil iyo cara loo dhintaa magaalo dhan ay soomaali degan yihiin oo maalin walba la leeyahay kongareskii baan madax u noqonayaa school boardkii baan u ordayaa halay codaya maxaa lagu codaynaya wax u qabanaysa qofka dhibanaya wax uma qabanaysade ilaahay baa in ku dheershay haddayaa loo codayaa qofka loo codayn kara maanta ma ii sheegi kartiin please call the number mondayda bishaaro maxay ii soo qortay bishaaro ila hadal bishaaro hore u soco waxaa waayo soomaali waa xaasidiin isha ka tuurtay hanaan salaamu calaykum wacalaykum asalaam see tahay waan fiicanahay islaamayaa dhammaantiin see tihiin waa fiicannahay walaalay macaanay gabadha abaayaa waan salaamayaa ilaahayna dhibka ha ka saara soomaali meel walbay ku dhibaataysan tahay walaalay aniga america jooga ohio systemka abaaya sheegisana waa maqlayaa walaalay sugsugsugsug haye wadooyin badanay gabadha mari kartaa jirto shaltaraa jiro guryo shaltaraa jiro dowlad baa jirto gabadha waxaa waaye inay daaragti farankale kowniga u tagto waraaqaha ay geysato ay dhakacdo ay fadhiga ka kacdo waxaa waaye communitiyaasha soomaalida ay tagto ay tiraahdo war aniga way u tagtay community somalis way u tagtay way shal community oto ay kuleeda bishaaro xabiibti wax soo caawiye malaha anigu midaan ku hayo ninkiisaan ogaa u baqbaqlaynayo halay doortoy dadkaygaan garab istaagay abaaye aniga dadkeena ma cabdi warsam aawi lahaan cabdi warsam waxaa ka sheegaysa aawi lahaan tii shalay halay doortola ummadda soomaalida wax u qabanaa aawi ninka maxamed nuur lahay halay doorto lahay aawi gabadha hodan la dhahaysi hodan la dhahaya hadda soo baxo halay doorto ay dhahaysi kulli waa kadaa'ibiin kulligaas ma dhaantii dhasho qof aan ka baqanayna ma jirto ilaahayna kama baqanaysiin ilhaan ka bilaaw cabdi warsame ku xiji hodanta ku xiji hebel kale ku xiji waxaa tihiin qabiilaysooyna tihin qabiilaysooyn waa soo hoyataan
ما أنت هدا إلما أذير إيا إنا أذير إيا أبتي إيا هبرد إذين هالد أما ترى وحلو قبل الله قبدان I know نوال بقبير كسو كرسي وقفة دي إقش كيسة أوكي قبير با إندر دري ما إنا ويديو سؤال بان ربا إنا ويديو وحان ربا إنا ويديو ما وحا لغا ديجي بار كريد دو أيادو قول مقع عيدو كمهل كرتميا يو ويديو وحا لو ويدي مي مقشا حبيبتي waxaa lagu dhahay bad credit ma laga dhigo oo magacaaga ma ku qaadan karta guri lagu dhahay masnaagti way bad credit ba ka bad credit laga ma dhigin magacaaga soo clean ma tihid magacaaga soo clean ma tihid magacaaga clean way waxa guriga la igu diiday and because we helayeen afar bilood guri aad degnayd at least tiga jabis Listen to me, Marka. Walaal imaanta dadka Soomaaliyeed anaka waxaanahay dad fudud. Anaka sharci wadan la joogno oo xuquuqdeena dhacsan karna saas u biireen. Wixii reference ayaa bixisa. Naaka lawa reference khalad ay ka bixisa haye. Listen to me. Waxaad samaynaysa booliska tagaysa maxkamadda chat kibaad u tagaysa warqad cadeyn naagtan inay ayadu saas ku tiri kiiskan iyo dismiss ka dhigay baad soo saarnaysa. Maxaa ba isku jilcinaysa? waxa meshan america aniga meshan joogo waxa ka jira community ba ka jira wallahi labada indho dhig hada ka keento qof ka caawinaa ma jiro you have to wadna sharci ila joogtaa walaal ina dhexda xiratid macaantoy anakana xanuun biib la dhahan ugu dhacay sharcigeen anaku xaquuqdeena cadah oo sharci ku dhacsan karno wax walba hawl fududays waa iska biibayna naagta haday saas kugu sameeyso horta the first day akhir danta waxa aad maalinta gurka ka guurtay ina guurta lama rabin waxa la rabaa inaad soo dhahdo naagta ii soo saar warqad cadeynaysa aniga inaana listigan jibin adiga aad jibisay Anyway, had the web at Gurta, we could go to Elhana way there. They had a hero, Mahkamada tag, Ninki, Kis Kagasame, Utak, Wahat Kutra, the Anigan Nakti Sana, at least good. Sharo has a man of Takana. Number Kerr and Books of Kuso Gilea. I will have a number Kerr. Please, I think Horta, I think one Kuso, the Sunday. What's up, Kega? I don't know what Kaldan, Walla Mokso, Kamankara, what's up, Kega? Ankuso dry eye is so what I think after Kag, what's up, Kagan Rabai, and I'm going to Kurhalo. Gabatan, please lumber cake, Halkan Hadarbakuso dress. See, and I Ushege, what does the Marilhe? Chile and Skadab. Kurtida, the Nagnimada, I think a look at Avatakan, that I look at upon a null. They had a hero by my aunt. Her own in Ohim have a coma terrace. What then can even Ohim your broker Sotan? Jogan and a barorana marabno. You have to in a dead heritage. Or work at a dinaka soak at the Tininki. maxkamada oo tiraahdid give me warqad cadeyn naagtan iyo dacwada isla marna iyo in ayad guriga ka baxay tiri iyo loo yaradi laftirkooda aad warqad ka soo qaatay magacooda iyo saxiixooda aad tustid guriyaha wada habina baa ma iska ka dhigaysa qof tuulo jooga waarunta isha ka tuurtay may waxa sameeyay baa kuu sheegaya bishaaro numberkaaga inbox ka ii soo gali number garee magaalada dhan magaalo kale usoo muuf garee hadaan magaaladaada jicishahana dadaalka suubi maxkamadana warqad ka soo qaaday waxa ku tiray magaaladaada ma ka soo guuri kartaa ka u guura Ohio ama meel kale no wala guura okay aniga waxaan sameyn karaa aniga walaalay hadda Ohio jooga community-ga Ohio waa tigi karaa ninka jooga waa u tigi karaa waa ku oyn karaa waa dhigi karaa please adaa magacaaga shaqeynaya community-ga maana soo ra la hadal adeero waa oran karaa intaas in baan ku soo maayn karaa haddii soo move gareynaysana magaalada aan joogo ama magaalooyinka kale aan dadka aqaan waa ka caawin kara laakiin meesha ma joogo walaalay macaanta gabar aad tahay aruur yar yar haysta wadan waxa joogta qurbe ah dhaxda ina xiratid way ninka xaasidka oo ilmahaan dhalan waxaan ku leeyahay walaalow Soomaali baa tahay wax ay dayacna waa ilmahaagi inaad adinka walaalow isla Soomaali isjiijidataan ilmo isku qaqabsataan waa fool xumo caawi gabadha walaashay ilaahay ha ku soo hadeeyo adigana هاوين حبيبتي هاوين هاوين بليز ماي بلاي وات اباوت ذا مال وول بدي باتن بدي انا وات ذا هيل دك علي كيما كل عاد قنصر اوقف بقف قنايا يا انا ربا نكي بنزان اسكو قنين المو ابودي هويدود اسكو هايستان او غربت جوغا اباي ما انت دقبلو وان رادينينا دمان وحا رادينينا جميله جي جي غبر لدهو ولا شيرو ما نسور جوغتان رادينينا ايدن او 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 baradinaya aniga waxaan ku dhahay hawshan la isku xirxiray ee gabadhan ayadana ka kacdo fadhiga ma ahan inay meel fadhiisato wada sharci la joogta meel walba warqad cadeyn ay kala soo bixi karta oo guriga inta la tagto waa run naagti baa guriga baar kirid u galisay saasi guriga u diidayaan naagti inta baar kirid ayadak adiga ka dhigla ina ayada ka dhigtida la rabaa naag Soomaaliyo adag noqotida baa maxaa oo inaysha mid laba dawlad u tag aniga shaltar u baahan ilmaha yararka haysta
ناق بسان إيجش ورقد دانا هيستا لوير كان عدينا يا محكمة دانا عدينا هيستا ناق بساس إيجش وقفكي أنت سوقف أي أقشي ما أنا كميت هاي أنا وقدم بي قف حنوصل وانا هاي المهان الله ما دعدي كرا وانا هالبدة أنا واحد سمعنا جوال نمبر كذا خصوصي عاويرة من ساعة الداتين أنا مقالة هاري وأنا طيب ومقالة قبيل أنا أتوقلها حتى أنا بقاقلها ماشي تشوك أنا أوهاي أنتشوكا I'm sorry. Reminiscent أنا أقان ومجال قبيل ومجال قبيل أنا سو أرفعي سو كل روم الشتاء. قبيل بودن قادين توك سو كريم بدنا أو بحال كله إمادن قبيل. أوف كان على جسم بود. لا بلا ولا ياب. أيان ملك استعب دبعتك كشرت عاد ما حد أيان لو تب مجال ده نحن عندكنا وحكنا على الجبر بقولي أنت كريست كردي بحسي. رسيد كي هيستي مركز ناقه وحنا كلنا هنقوليها تشوجي دت كأننا وحال أركبا إني يين دت جاهلين أو شرعية قفل بحولي أديك أفك متقني دي هذا ميل في الدوت دانقشيد أديك قفل وح شرعية عط أوي جاجي أديك وجد بحولي سكتة كده والله قمنا هيا والله حرايا رب لا مفوح بحال حرايا بقى كلنا عي ورقفل حرايا متشري الشرعي بعد حقوق بلدي الحقوق دي الرسيدة أو ضلنا على نفس كتيرة النقطة وحال على الجبر تأيل رسيد كده هيستي ناقه كلنا هنكبح نايا جوجي حسيت كالعكس كده كم بحسه هيسطع مركز الصومالي ذي ناكجور ناتيس قط شرعي باتري أدون كم حضر لك الصغير ده قفك بنعلمك حتى ناك تصدق قبل جورك كم بحده هيس الشرعي حضر قبل عن راعي هاي تصدق بلودوي يعني قحضر جوريها أدك أنت هالجوير هذا كبح تري ما تسين لقصي وعي شرعي وساسو لقاعي أدجور كوريات سكرت ما هنا اسكب جورتي ده اسكب دقائق بس يروح وعلى نوكله شرعي أمريكا شروا تري ما ina guri ku taatid hadaad guriyahaas inta wax ka halayso lagu yiri guur oo xaga guriyaha uu kaaga imaado hal guur saddex bilood baad deganaanaysaa okay gabadhi guur baan guur gabadhi maanta ma ido baroraysaa gabar wacdo walaalaysaa saa ugu dhacdo guri kredi waa bixiyo rasiidku waa haystaa naagu way ugu dheen kredi maad bixino guriga waa guur ayaa gacanta inta soo qortay community galba ku garacday ninka community ga way meesha noogu fadhida anaka dibkaanan haystaa فرحية وحبا خردنا عادي يقول الله أنا ماشي تقنى ملكا يسو قريس ما تراد أنا كعاونا يا أباي يا دهاي هاي كسعلو متو هارو سعى هارو سعى هاي مرك أبا أناك إنا هاد الرادي نواي قدتك ماشي تشوق أناك أنك نقانا مار صورة أناك نوار رادي نايا هانا أديك أنا الرادي قبل أنا لمبر كذا يسود أنا عبدي ورس عبدي ورسما وعايا والله عبدي ورسما لمبر كذا يسود أنا عشر أولي جاية هلا يدورتوي تتكي جم حقوق بناء بخ بخ يا كتير سن قبل أنا ما أنت حقوق بناء الهوا توس هاي هدو ما أنت قبل أنا عوي هدو أسرق الشقدي سهم عوي الهانت عوي عوي الهانت الهانت ده أدي أنا هدا أسرق الشقدي سهم قفي الشقدي ستهوي قناعي وكحري هاي محقوق بناء يا واي عوي الهانت أو الهانت الهانت قايل لي أو هلا يدور طلا يدور تبيسي أو هضنتي أو عبدي أو واحدة وهلا يدور تد أو هضنتي شل دورنا أو عبد النور كده أنا وهلا يدور تد هاي أو أو سومالي وأنا قبل كيس الله دورتي أو قبل كذا غير كذا قفل بلا دورتي وكوسر إلا سوق وما حسن تاسي جوني وكل سحرير رئيس وقف سوق برا هاي أبا من الدون شو ما حأركت كون لابن ما حأركت كون لابن سلام عليك فنان دي إذا قال يقولك سلامي هذا كان قال أباي هرت عاو ما بحد لي كلام على الحمد إيه سوا كل وايد سلام يا لما أنتي أمد الصومالية هنا أبايو محل هلا يا قبل ولا شيء هو عروته هيستا ما نبكى هيستا هاي هرت وهابين إن وحال وجرة الحشك يا الوجرة عقود عيننا إن إلهي يقول غير خبر كل سهل هذه عروته هذا آمين الله ها وحا كلو ان قدر سنايا هويه كاست او يورب جوجتو اني كرتي ليدahay ilmeed heesaneeso ilmeed korsaneeso waa loo geetaas نعم لكن هويه markay xanuunsan tahay qof sokor qaba xanuunkeeda way ogtiin idin kalabtigeen نعم ولعاد اسلينا استعمالها ku tir anoo yara ugu dhacay ku tir ha ma garatay ma fahamtay abaay ha ooyin deeqo ma deeqa ooyin habibti ها يلا سكر قفته حدا سكرت قفقة مركو قبو وعواي سكرت يا كده عيسى
qof doodi kara ama dagaalami kara ama xafiis tegi kara ama nolosheeda qabsan karta maaha abaayo. Marka something dad waxaa meeshan waxbaa ku jira abaayo. Ninka caruurtiisa ogolaaday inay gaalo qaataan hanay oo ogolaaday inuu gabadhii bushgareeyo gaalada u ogolaaday, maxaa dhici kara? Ma ii sheegi kartaa? Marka hooyadu dhashay hadday alkoliista tahay, hadday cudur qabto, hadday waalan tahay, hooyo cunugeeda waxooga fiican adduunyada ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta aaday u dhibaataysan yihiin. Aabaha ilmaha ka dhalaayana ma ogo qalbigeeda, ma ogo inuu nin fiican yahay iyo inuu yahay ilaah. maandeeq istaag buu ku noqday xabiibtii marka la soo qabso. Maamaliyu qofka jooga ii soo jiida caawa. War ani waxaa igugu daran Somali community aaday waa laysoo caawin waaye, anigu taasaa la yaabanahay. Anigu hore baan ikugu sheegay anigu I don't trust anybody. Qofki dambo igu dhahana support gareehana waxba lay dooranaya magaalo hebelba wax layga doorna ama wadan hebel hadaan ku support garee qof aan wadankayga isu soo sharxan bis waa kugu soo celinaa xabiibtii. Qof maalay ka sharxan hadaan ana support gareenaya aragtayna horta waxa waaye ma taqaanaa dhibaatadan haystaan kuu sheega abaayo. Gabadha wiilka markay isguursadaan ee ilmo iska dhaal intaysan isguursan ka hor waa la secelyaa. Kolba walaashay raaxada ka qaaday hana soo wicina ku dhaa dadkan. I'm so tired. Waa saakisaan safar uu aaday hadda ka soo galo safarkayga. Umu Caaliya aniga caawina hadda caawina wallaahi obil. Umu Caaliya nambarkaaga qorna iisug nambarkaaga qorana sawiraa ka qaat anaa ku saawaca markaa qadka ka baxo. Waxa ayaan dara waa ku soo qabana maandeeqi kameerad kuuma saarna xabiibtii ka baxa igu soo laaba kameerad ma kuu saarno kameerad kuuma saarna ma ku soo qaban kara maandeeq xabiibtii kameerad la-aan baata inaa i don't know si loo soo cishto kameeradda soo dalba maa laha ma aqaano. Hal mar ka bax qadkayga soo laaba bal. Alla maandeeqi kuma soo qaban kara kameerad kuma saarna xabiibtii facebook dhan intaa ka baxday ma taqaana hal mar ii soo laaba mobiilkayga dami soo bilaaw kameerad kuma saarna hana hadda ayaa dooranay rabnaa xil dhibaan Sweden maalma ayaa la dooranayaa malaha mala dhahay mariga daan wax la dooranaa ma aaminsani anigu I don't trust anybody. Gabar yaroo Soomaali ah oo sokor qabta oo xanuunsan masaajidka ku dhex suuxday Soomaalida u gargaari weysay maamuliyin ma soo gashay gab maamuliyo hadday soo gashay ii soo qora. Anigu waxba inbox wax igugu soo diraysta Sucuudi iisug maam oo ku fiirna. Hesse is a dress and it will cost some time.
ما مليون ما صاقشي أمو عالية أو أمو عالية أو أمو عالية حان ما أتشي ذا أنا و سوغ سوغ أمو عالية أو نفع أهي ما عندي أخذ داكو ساقة بنا هدى كوتشي ذا صوري ويقد دي الدنيا واي أو كاميرا داكو سارسو إيد دي ذي كرا ما عندي أخي هدى إساقة ومر كلب الإساقة بي يقول ده مرحا إحانونا رين مينيابلس رين مونيسوتا رين مينيابلس رين مينيسوتا محايا لا سوق بتاعه وح مينيابلس مش عرعاوة تضوب خلا يقول داون يسين وقف صومالي أو كرتيد أو كشرت أو ده هاي قبل ده ولا شيء أنا عاونا نقوم تشره خلينا من أنا من يابل سو أرك قبل قبيلة لو دقيني هاي أنا أنت جد كي وارتين هنا إن أدرت ما تيدي جدتين كارا عشاكو كرنا إن ما تقبليه ره ولا بعشاكو كرنا ما تقبليه كارا ره ولا بعشاكو كرنا يدي جدتين عبد الأمار مي سودو مع معاكو سي ماي سويت هاد باي سوغلاي أجس وسلامة تهي إلهي ما كبقذان قرية دقنتيهين عير باقاضتان وات شقيستان وأسلقوا منتهين أموه وعا سك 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 أموه وعا قبل دا وعا إيسو قبل دا وعا the last things sorry aniga somaliya jooga ilaahay hadhu doom hasan tahay ha abaye sorry gabdha walaalaha fikradahooda dhageysanay kowde gabar baa wixii ii soo qortay ana caawinay Minneapolis sub maandee khad هامي مقشا سوو خير وخير ايسو ابايو هنا طالع هاو تليفون عاوه نفتي هي كان بنا هلان بره مشان عاوه عيرك ها الى لو شرتاي اي او انت هيسه هيا ان انا برنامج كاد وا دغيستا ابايو بروبلم برنامج كاد او بدن وها وا دمرك وا ما فهمت اباي نعم ان دمرك ها هاتي وا دمر الما يار الما لغا دلي ilma laga dhaleeyna abaayo qof is qaban karo oo meel isku soo saari karo malo dadka markay qofka markuu weyn yahay dibka asaga iska saari karo moqta xogaa naagta markay teenage is ka weyn tahay dibka way iska saari kartaa meesha aragtay mar kartaa laakin cunug yar oo guriga ku kortay ama mataqaan ilma laga dhalay ama mid guriga lagu xiray ama mid ilma gaala in laga siin rabo ayay ku soo dhamaatay hooyooyinka Soomaaliyeed hadda gabadha hadalkeed waan dhageysanayaa caawin interessantan ku ahaa waxay ku tiri markaa waydiisay waxay ku tiri ninki wuxuu rabaa ilmaha inuu gaaliga siiyo naxam waaniga homeless aan noqdo ana homeless aan noqdo su'aasha weyn aan rabaynaa shacab ku sheegan rabaa Soomaaliya adna ay maqashaa baay horti ilmaha saa ka dhalay maala kala nasiiyo alla may ku daayaan ku soo wacay haya taas ay diwaayaan balaayada mana qaar markay arkaan meelaha sidaan ka hadlayna saasay noo daba socdaan haya macna hadii homeless ilmiya hadii homeless ay noqoto ilmiya gaala siiso
wuxuu ka faa'iidaya ma ii sheegi kartaa maanta wuxuu ka faa'iidaya inay ilmaha in labay noqone inay diinta ka baxaan dhaqanka soomaaliyeed ka baxaan ixtiraam waalinimo uusan ka helin asaga xataa ka helaynin maogtahay nacam taas midda kaleeto waxaa dhici karto gabadha hadda caawa xanuunka haaya sokorta haysa daruufta ugu weyn oo ugu xun waxaa waaye qof isniin isku diraaya dhibkeeday leedahay qofka markuu caafimaad qaba guryuu raadsanayaa dadkuu dhexgalayaa shacab ayaa meesha jooga soomaaliyeed minneapolis jaaliyaday leedahay abaayo dad badanoo waxaa jira muxtaram oo magaalada degan hadda waxaa laga yaabaa dad qof waxaa jira oosan u dhalan dadka inay dhexgasho abaayo oo micnaha oo xirxirana jiro dadka isku mid maha nacam nacam way tagta waxay igu tirahday waa taga shan community tag waa laisoo caawin waaye waxaan u tagay cabdi warsama xafiiskiisa shaqo kuma lihin kuma caawin karna igu dhaheen waa hooyo waa saas sheegtay sokore qabtaa waxaa laga yaaba qabta inaad saas sheegtata ee hoos ee dadka masaakiinta ay tahay dad waxaa jira aan hadlaynin oo codkooda goosan karin oo masaakiin abaayo inda adeega inda farkagelis aysan ay aqoonina jira maogtahay abaayo marka gabadhaan hadda caawa dhibaatada haysato waxaa kasii daran caruur iyadoo haysato qof caruur haysta marti ma noqon karo waa ogtahay guriga hooyada ayaa abaha bas ayaa marti ka noqonaynin laakiin walaasha hadday kula dhalata xataa culayska ilmahaaga way dhibsanaysaa ma garatay marka waxaan u sheegaa gabdhaha soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan oo baaba'san in micnaha maanta loo qabto wax gabadhaaneytood hoteelka ha loo qabto lacagta hala qaaraamo intay guri ka helayso waxa loo qabta gabadhaaneytood haddii hadda facebook media lasoo geliyay hana media waa lasoo geliyay warkii iida ku jira caloosheeda ku jira bannaanka u yaalaa maanta waxa u qorsoon maal at least wax inay hesho laba mid inuu guri loo raadiyo nacam guriga loo raadsho oo aala hadasho dadka communitiga meeshaas degan soomaalida degan inay gabadha guri u raadiyaan soomaalinimo islaannimo walaalnimo iyo in gabadhii hoteel laga baxsho ilaa ay guri ka helayso oo loo qaaro ama lacag loo aruusho wax ka dhexaysa mala abaayo wallaahi abaayo horta mid ogow adi ma oginaa tagtay aniga minnesota waa tagay minneapolisna waa tagay kowda waa magaalo qabiil waa qabiil aniga waa laysoo wacan jiray hana ciddaasaa kugu maqalna cashama ku karna reerkiin la gubaan kula naag soomaaliyaada cid gooni ma ihi waa magaalo qabiil ah anigu haddiina isbedelmaanta qabiil wax ma taraayo maanta qabiil wax ma taraayo gabdhihii soomaaliyeedna xaqooda waa la-yihiin waxaana boqolkiiba boqol lagu soo celinaya gabar kasta waxay ka cabaadaysaa ilmahan layga qaatu rabaa inuu gaalo siiyo rabaa waxaa la yidhi bini aadankana horta qof walba dhibaatada familka haysta anaga ma ogaan karno anaga ma ogaan karno anaga hooyo iyo aabbaa nahay wixii hooyo aab dhex marayna anaga ma ogaan karno laakiin mar walba waxaan liminta siinaynaa oon la qaybsanaynaa xanuunka hooyada waayo iyadaa xamuul haysa iyadaa caruurta dhashay iyadaa usoo foolatay haddii waaran tahay haddii alkulista tahay hadday xun tahay ayadaa ilmeeda dhashay adaa shalay ku guursaday adaa shalay ku guursaday ninka ilmaha ka dhala gabadhaan marka fariinaan inta ugu diraynaa marka hadduu qof islaan yahay oo muslim yahay oo ilaahay ka baqaayo caruurtiisa inuu meel u meel yeela awrol maanta sharafdare u tahay isagoo waddanka geeska degan in caruurtiisii meediyaha laga ogaado inay meel cilla taagan yihiin gabadhina ay jiran tahay ee sokor qabto inuu isagana maanta ku raaxaysto ama baabuur wato ama nolol fiican ku nool yahay ama guri uu ku seexda haysto ilmihiisana xaafadaha loo qaybiyo waa calool xumo iyo ragnimo xumo waa taas nacam marka ilaahay ka baqa niman yahow ilaahay ka baqa gabdhahaa silcinaysaan waa kula dhalatay waa ku dhashay waa ku soo siday wallaahi aan ku dhaartay ninkii gabar xumeeya ama gabar dhibaato u geystana wallaahi tiisay ka go'an tahay ama walaashiisay ka go'an tahay abaayo intay meel ay ka joogta ma aqaan hadda waxay igu tirahday gabadhan waxa montel montel waxaa la dhahaa meel hotel nasriina may maqashaa meel waxay degan tahay hotel camalay degan tahay waxay igu tirahday wallaahi way iga insisa maanta waxay igu tirahday xitaa ma awoodo igu tira waa qaali expensive waaye ma awoodo inaan sii degnaada hana maalmaa minneapolis laga waayo ilaahay baa kugu dheershay maan deeqay ilaahaykugu dheershay guri soomaali ah ma gabar soomaaliyeed meel laga waayo minneapolis oo tirahda walaashayay kaalay anigaa ku caawinaya xafiiska kula tagay wax kula soo saaraya ma laga waayo minnesota intaasmeelaha qaar laguma ciili kara anigu london soomaaliya joogta laguma ciili karo so kenya soomaaliya joogta waxba laguma samayn kara mana lagu cili karo ohio columbus sida camal toronton waxba laguma samayn karo soomaali baa degan taasay aaminsanahay wallaahi calan xumo waxa ah dad soomaaliyeed meeshay joogeen nin maqa nin ceebtiisa astur waxaa waaye dadka xagga jooga ayaa maanta ceebtaas haysataa gabadhaas miskiinta ah
gurla'aanta ah Soomaaliyeed hooyooyina degan dhalinyara degan gabdhaha degan wiilala degan inay u kacaan guri u raadiyaan inay caawiyaan gabadha maskiinta xanuunsan sokorta qabto ilaahay nagu miride sokorta waa dhib badan tahay wallaahi waa dhib badan tahay xabiibti alxamdulillaah ilaahay ga caafimaad ilaahay caafimaad siiyeedan allah ha siiyo magi aan haysan ilaahay ha siiyo allah ha siiyo wallaahi sokorta ciyaar ma aha aniga waa u duceynaynaa caawa habeen waxa waaye laba soonkii waxaa ka dhiman iidii laba habeen ka dhiman faatixada u mara qof kasta oo muslim ah gabadhaas in ilaahay culayska ka qaado ilaahay culayska ka qaado ilaahay qof la eeday male fiiri raggina ka maarmaan soomaalida fiiri ninkii ilmaha ka dhalay aasaan maanta banaanka soo dhigay raggina mala dhigi karo waa wada xun yihiin hanay abaayo macaane boqol wiilal oo ilmahooda korsadaana maanta joogaha laakiin dhibaatada meesha jirtaan kuu sheegaa laba qofaa isfahmi weyne colaadii ilmihiiha lagu baabi'inaya abaayo hadduu ninkan ku noco ilmihiina u dhamaatay hadduu ku furo xataa adiga hadduu ku noco ilmihiina ma rabiyo nin hadduu ku furo ilmahaaga ma rabo marka taas waa la wada ogyahay wax soo jirjireen waaye ayeeye ayeeye kasii ahayd wax anagana lagu dhalay waaye walaalay allah kuu furo albaab keyr qabo wax aan ilaahay kaaga baryayna in ilaahay ku sahlo muraadkaaga gabdhaha soomaaliyeeda waxaana leeyay gabadh aan lacag haloo aruurso lacagtaas aan u wada dirno kulligeen aan meel ugu shubno akoon haraasato inta guri laga raadinayna hotel hasii deganaato communitiga iyo soomaalida qeyladhaantaan hala gaarsiiyo hal sheergareeyo waxaan idin leeyahay garab hala sii gabadhaas walaashay ah waana idin salaamayaa kulligiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan ilaahay ceebteena iyo ceebta muslimkaba ha asturo waa ku dareemaya xabiibti waxa ayaan daraa ma taqaanaa war anigu waxaan la taaganahay soomaalida community oo minneapolis degan ma ilaahaybaa in ku dhaarshima waxbaa laga wa anigu waxaaniyo wax maskaxda gala in lasku sheegaa fiicanani fikirkayga daan ka sheego taas abaayo lagama weynin soomaali intaa somaliyana soomaaliya degan waa meesha keliya adduunka ugu badan yihiin maraykanka ma fahamtid laakiin waxaa jiro abaayo chekal cos waxaa jiro abaayo waxaa laga yaabaa gabadhi inay dhex gelin soomaalida abaayo mid xisaabta ku dar abaayo xisaabta mid ku dar abaayo hal qof at least laba ama saddex ama afar wixii ka badan ma laga yaaba inay taqaano ma umalaynayo because qof waa dareemaya maskiinay u eg tahay waana qof xanuunsan xanuunka waayo abaayo dadku kugu diraa sokorta qofka qabo waxyaaba badan uu leeyahay sokortay leedahay marka ilaahay ha ka caqaado iyadana marka gabadh dadka shacabkaas minneapolis deganna ani ma dhihi karo kulligood dhagoolay ka yihiin arrimahaanaytood waxaa laga yaaba caawa inay ku baraarugoynay maqleen ay arkeen oo media ka arkeen abaayo marka waxaan rajaynayaa inaa ilaahay ceebtooda ha asturo gabadhaan ceebtooda asturaan reer minneapolis meel walbaa joogtiin haa inaa gabadhaan ceebtooda asturtiin oo caruurteeda iida meel ku asturtiin oo iidana caafimaadkeeda ilaahay mataqaanaha u sahlay en iidana meel ay ku noolaato inti intaasna hanaa in laga warqaba gabadhaasaytoodo abaayo macaanay wixii loo tari kara loo taro ani intaasaan ku darsan lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa maasanta xabiibti wacalaykum assalaam ay bay wanaagsan abaayo haya xabiibti I love you gabadhi baan wacaais waqadkana waan kasii baxaya anigu ummadda soomaaliyeed ee minnesota joogto oo minneapolis joogto ee ku daawanaysa maxaad oran lahayd fariin noocee u diri lahayd ummadda soomaaliyeed ani maanta dhibka aan marayo soomaalinimo iyo muslimnimo la ii marsiiya haye halka waxoo calooshii xanuujiya codkaaga uu gogo ah xabiibti please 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 waa idin baryayaa halo qodkaa ka hadlaysan miy maqashaa ha miy maqashaa ha hadda si fiican ku maqla maxaa ay tiri aniga abaaye dhibkan dhan maanta soomaalinimaa la ii marsiiyey ani iyo ciyaalkaasba haye soomaalida waxaa aad aga xumahay anagoo dhibka soomaalinimo la ii marsiiyey in ay communityyaasha soomaalida ay igu daawadeen intaan u tegay anigoo ooynaayo ilmayayga wato ay ilbaabka naga soo saareen intaan dadkii soomaalidii oo ofisyaashii dhan fadhiyeen meel walba mid walba aan u tegay ay soo wada celiyeen aadan aga xumahay maanta
ilaahay meeshay joogaan anigu igu bedeli karaa, ayagana meeshan joogo ugu bedeli karaa. Qabiilna adono qabiil aa sheegaysa maqlaaye, maanta ani qabiil ahaan la iima soo saarin, soomaali ahaana saan iima siiye. But insha allah ilaaha noo qoray inaan dhibkaan marno, ilaahaygii unbaa naga saari karana dhibkaaneyto. But I just want Somalida inay ogaadaan qof Soomaalinimo loo sameeye always qofka inaan la hilmaamin. Qofka marka qofka Soomaaliga ah inaan always la hilmaamin oo mitaqaanaa Soomaalida. I love my people and dadkayga waa jeclahay, but marka oo mataqaanaa dhib uu ku gaaro qof walba, qofkaasuu hoos hoosaa, and that's not good. Ma fiicno qofka binaadanka, because in oo mataqaanaa qofkii la dhibsado markuu dhib haayo. Haya, but insha allah ilma yaraan wataa ilaahayana naga saaraayo. Waa mahadsan tahay kowde, wiila soo qabana isu. Asalaamu calaykum. Assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Baa qari. Wa alaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, gabadh ma qadka jirtaa oo malaynayaa waa maqlayaa, kolay wax laga damqadan way tahay. Horta kolay Remy Neapolis, dad badan oo community badan oo Soomaaliya ku nool Minnesota. Hadda kahor Masha Allah markii walaashan Aamin Nuur ay xanuunsatay, fanaaniin baa u kaceen, waxay tahay lacag badan kasoo aruureen Minneapolis intaasoo ku nool dool. Marka maanta walaasheen, haddii maanta loo kaco reer Minneapolis ay u kacaan, waxyaala badan ay u qaban karaan. Kolley maadaama oo dad ay daciif ah maanta ay ida u tagtay, dadkaas haddii xumaadeen dad wanaagsana magaalada aa ku nool, insha allah kolley haddii maanta ay videogan ay daawadaan, insha allah waxna waa laga qaban karaa markaas. Insha allah adina waa kolley waxyaala badanaa samaysay. Hadalkaada waxaa ugu tartay maasha allah, hadalkaada u gudbisay dad badan oo Soomaaliyeed ku daawanaysa maasha allah. Gabar baa ku dhihis maanta dhan nambarkeeda alii soo diro. Kolley hadday maqlaysa gabadhaas idin waa loo diri doonaa. Uma cali waxa ku dhahday aniga caawinaayo, insha allah waa la caawinaa. Insha allah walaasheen, yeen ismurjinin, insha allah niyada aan u dhisno. Insha allah walaashan way ka baxaysaa dhibaatadan. Rag isku mid uma wada ahan dhammaantood, rag xun way ku jiraan, rag si fiican way ku jiraan. Maasha allah walaashan ha iska sabarto. Insha allah saas ayaan leh, waana mahadsanta abaaye qaali. Hay, asalaamu calaykum. Suga suga nambarada iisoo qoro please, nambarada gabdhaha iisoo qoro. Aaway maslax ayaan dara ah, ilaahay baa in ku dhaarshay Minneapolis guri ma laga waayay gabadhaasi caruurteeda la dejiyay. Ilaahay baa in ku dhaarshay Minneapolis iyo Minnesota gabadha Soomaaliyeed ee caruurteeda meel laga dejiyay meel la waayay. Alla meelahan fooga dhirir badan meelahan jooga dhan qolkay ila soo degi laheed wallaahi oo billaahi oo talahay. Habibti, mii maqashaa? Hello. Haa, mii maqashaa? Waa ku maqlaa. Aad iyo aad aa u mahadsantahay, waa aniga kusoo wacay telefoonkaaga. Dad
anigu hadda waxaan raadinayaa dad mas'uuliyiin ama fahantay oo Minneapolis degan gabdho iyo wiil dad baan raadinayaa. Ha nambarkaaga dad qofka aan ku soo waco oo ku dhahanaa ka socda ama hana nambarkaaga ama hana isoo siisay leela hadli kartaa qof kale oo maxaa uu nambarkaaga aanu cid kale ma siinay moogtahay. Ha qofku caawinay le aan soo siinaya insha Allah biidinillaahi kariim. Marka maxaa la dhahaa waana lagu caawinayaa don war niyadaadana khayr u sheeg 24 saac gudaheeda insha Allah biidinillaahi kariim 24 saac hana arrintan shacabka Minnesota waa inay ogaada fil inay ogaa inay wada ogaadaan ayaan filayaa caawa media abbaay nambarkeeda ii soo qor. Marka waxaa waaya in mama million aaway caawa meele jirta dheera ma aha mama million MMS yaa ii soo qabta ar inboxka u galo qofka mama million yaqaanaha ii wuxuu ha ii soo gasho qadka. Marka waxaan sameynay umu nambarkeeda ii soo qor ma haya dee sawir ka qaada mana ka soo dhex qoran kara abbaay waa lagu soo waca niyada khayr u sheeg yaa inshaallah mahadsanta baa hay salaamu alaykum. Ma ii soo qor umu nambarkaaga umu waa ku soo qabana aaw umu inta ka soo qabana kamerada derbiga ku aadi hadal ku aawe xamaam soo waan dadna hanoo tilmaamina daaya anaga wana ku furan tahay caawe umu waa ku soo wuciya meerada xitaas ku aadin darbiga ku aad. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqlaysaa? Waa ku maqla. Ha abaay sidaan laf looga hadlo ma aqaanay gabadha waa caawinaynaa gabdho kale oo xataa minataa ka jooga hadda isoo waca jiirada iga soo wacayada ama asaga ama adiga soo waca insha Allah waa la caawinayaa isla magaaladaas gabdho jooga caawina xataa gabar 300 degan keligeeda caawinaysa oo dhahda isla magaalada isla deganahay oo 20 Minneapolis ma joogtaa intee joogtaa weydiiba Minneapolis waa waxa meesha exact joogtaa waxay igu tiri mutu waxay tiri waxaan ijaartay suuq ilaahay oo khayr ku sii thank you abbaayo ilaahay macaanta intee Minneapolis deka joogtaa barnaankeeda ma joogtaa Minneapolis xalan ka soo tagay Coon Rapids xab laan joogaa intee joogtaa intee joogtaa Colorado maxaatir ku soo ciri waxaad isu maxaatir Colorado Colorado mi soo qori karta Minneapolis ma qasay ay isku kormo Minneapolis ma qasay ay u jirtaa Minnetaka ma ku dhawday ku tira Minnetaka Minnetaka I don't know I have a idea we're not going to make a difference to Minnetaka I don't know والله I don't know okay so why are you like waxaan ka xishoonaa oo aqoonin ana xataa ka baqay marka waxa samaysa lambarkeena soo si ana soo wacdo wasku xirmeena wala caawina insha Allah wixii la qaban kareen suk wixir isu yaa wixir isu ay wa kugu soo cilnaa yaa habibti wasu kana kugu soo cilnaa mee maqasha ummu safi ana ee maqasha maho horta waa mahadsan tahay khayr allah ku siiyo waad mahadsan tahay sida islaanimada ku jirto soomaalimada ku jirto aa gabadhas loo caawinay laakiin aniguna waxaan wataa shuruudahayga hadaan laga soo bixin gabadhas yaana la caawin dad kale u raadsana hadda idin sheega shuruudahaygana waa idin sheega Soomaali annagu ku sheega ay gabadhan hadii inta loo talo wacay la dhahay maxaa kugu dhacay intay wax ka jiraan in ninka ma ku furay in abaay problem ma ku hayo anigu su'aal uma baahni mid waa midaas gabadhan inta la waco la dhaha
قبيل كاتهاي وطلقا جميشة مجوغا عارقو مبهني كبدا هدا لو عايلة دهاي ولا لي معاني محال ده إيشك نكم عوكو صفر المهاجة دم وجوغا أدر موجوغا عارقو عاوراد نوع عسو مبهني عارقو كبدا هدا لو عمي مقش مي مقش أخوه لما شرت إيشو شروذه يكوشجا أنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يجب أن يكون في المكان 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 الذي يجب وهدو للهاي حتى أنا جا عاوني أتو كفانا على إيرامي حضرتين كفا هلا كفانا نبو ما أركو لكن قفك إني أصاد ظروفها يسو وهذا بقول سو مالي وهاي أبارك وتد سو مالي وأقانا حبي حبي مع معك وسيسو دواو ما فهمتي أنا وعاونات وحاي جدا أكون أكون ما أشتري إيش بحبي هذاك يكون ما أشتري let me finish يكون ما أشتري أنا وهذا عاونا سفسيح إسمالي مك إنك جو أنتها كشرتو ويلكم هذا إذا شجع لكن أنا وهذا إن كشرتو قبل أنت لو ع معك وقول دعي أنت ما كده عادي سؤال لو يدينا أنا وعاونا نوع عساقف أنكره وملها حدا كوشك أما استريش أنا والله بنا ما أقانه هذا كأذى أسكال حبيبتي وأنا كو ما أحسن سلاني ماذا كشرتو ولا تني ماذا كشرتو إلهي هذا qeelin karto dhawaa soomaana wala shee macaan waa mahadsanta adiga naftirkaas oo caawinaysid anaga qabiilkeeda anima aqoon hadda markaan lambarkayga public boqol jeer aan ka xishooday inaan ku soo qoro hadana waxa jira in waa saga soo qoro markii dambe la aji inaan caawin karno hadana waxaan fiirin qabiilkeeda aan interest ku miyey qof Soomaali inay tahay ugu filan ma fahantay ani Soomaaliya ka imaaday ma meeshan ka imaaday ma balaga aqoonin ba yaa tahay dadka hadda leeb sheekadaas ma qalo ma fahantay marka intii aan ku caawin karno waan ku caawineyna hadii aad qof kale caawinaa u heysina waa taas wax ma jirto ma taqaana interview geeda sadanaga interesting kuma nin waxa sidana shaqshaneedkaas waan naqaana iqaabkiisa ee guriga inuu expire ka noqonaayo waxa sidana fahansanahay marka wixii aan ka caawin karno waan ka caawin waxaan ka caawin weyn Ilaahay nagu og yahay ma ka caawin karno Soomaahan waad mahadsantay anigu inta anigu fiir waxa waxaas ku su'aalaa waxa waaye dad Soomaaliyeed ayaa waxay ugu dhahan gabadhii baan ku caawinay qof ka sana ku caawinay qofkii markay wacaan sheekada waxay ka bilaabeen ee ay qabiilkee tahay in adeer ninkii ilmaha maxa ku dhacay hooyo ma laha miya ilmaha ninka muxuu kugu furay naag hebel mu ka guursaday waxa badeed oo hanba loo dirsaday marka anigu waxa waay anigu adey aqoon ku malihi waa degniin umbay kugu tahay aan kugu sheegayo ma faadi ku malihi ada sameeyneysid waana ku sheegay ka kala hadaa ku adigu hadaa sameeyneen gabdhaha saaxiibyaasha oo leedahay way soo waceen oo ay leedahay way rabaa inay caawiyaan way kuma qalaayaan qabiilkeeda iyo waxna interesting kuma qof walba qabiil meeshan waxa uu taray haday wax taray Soomaali qabiil oo ay ana qabiil bis kuma dhahooyo anigu xabiibti anigu qabiil bis kama hadla ifahan anigu waxaan badiilaa gabadha interview inaan laga qaado gabadha in loo tago la caawiyo wax kale inaan la isku imaanin ba anigu maxaa interview la qaaday anaa kugu dhacay maya abbaay anigu ifahan khaladaha ii fahmin qof walba anigu caawiyo shuruuc shaqo sharcigaas aan leeyahay aniga hana ahaan sharci baan sameystay ma fahantay sharci waxa jirta anigu hadaan gudbaan u iqamanaaya ilaahay khayr ha ku siiyo hadaa caawin kartid caawi laakiin anigu gabadha daqiiqada oo abbaay walaashay gabadha soo dir adigana waad la hadlaysaa wixii aan sadahno kale anaga wixii aan ka caawin karno waxaan ku dhahay aniga hadalkayga si fiican u maqalabaa waxaan ku dhahay wixii aan ka caawin karno yaan ka caawinayna waxaan ka caawin karno kale ayda ku soo sheegaysaa ma fahantay naxam wixii anaga markaas aan ka caawin karno Ilaahay nala og yahay aan ka caawinayna hadaan meelahan deganahay hadaan guri ugu raadinayno guri aan ka heli karno intaas meel ay sii degto ee idii meel sii seexdan hadaa ka caawin karno wixii markaas aan ka caawin karno yaan ka caawinayna wixii aan ka caawin karna ayda ku soo sheegaysaa wixii nadax mar insha Allah publicas aan ka hadlayn wan diida aadna waa u mahadsanta gabadha Ilaahay ha caawi oo duceynayna adigana Ilaahay ku caawiyo dhamaan umada Soomaaliyeed waan salaamaya marka waa kaas walaashay macaan okay habibti haye haye assalamu alaykum thank you maandeeqa ku soo celina
waxyaalada yinow anigu waxa idin sheega anigu dadka Soomaaliyeed ma idin sheega ruta u sheega anigu dheeman mira soo dhawaa dadka Soomaaliyeed waa su'aalo badan yihiin ha ninka baa ku soo furay ha maxaa anigu ninkeeda badeedo interview gabdhaha anigu waa sameeyay malihi anay igu soo dhacdo lagu sameeyay oo gabdha dad aan caawiyay ku dhacday marka anigu waa ka degan anigu waan u sheegay qof wax ma qari anigu waxaan dhageysan hiya waa u sheegay waxaan dhalisan hiya qof ma i caawinay anaa ma stretch wax la qariina ma aqaan laalaabna ma aqaan wax xaasinimana ma aqaan qofka intuu soo taagay 2-3-4 shan wataa ma qaadanay hadda laalaab wadaa caawinaad laalaab ma rabaan laalaab clean baa u baahan laalaab waxaan rabaa caawinaad clean ah caawinaad laalaab anigu ma rabaa gabadhaana bis kuma dhaha in qof walba oo Soomaali ah oo iga soo gala ayaan saas ku dhaha marka waxa sameynaysa aniga hadda qadka waan ka baxaya 6 saac habeenimo ku sii socota allahu 6 saac habeenimo su gabadhaan waxaan leeyahay gabdhaan nambarkaaga soo siinaya ayaga ku caawinaya waana u sheega wax la qari waa dhamaatay ani salaam aleekum abaay idigaysa gabdhaan nambarkaaga soo siina kowde gabdhaha waxay ku dhahayaan waa caawineyna mi maqasha haa waa ku maqla in maxal dhaha ii sheeg bishaara kuma soo wici karka meel kuma saarna gabdha Soomaaliyeed waxay igu dhaheen waa caawineyna marka waxaa ii sameyna kuu sheegaa i dhegaysid markaan gabdhaha way ku soo wacayaan gabdhaha hadday si Soomaalinimo ah islaanimo ah ay ku caawinayaan aysan ku wareysanaynin aysan ku dhahayn anigu interviewga nacabahay been ma kuu sheegay sokor maa qabtaa ee cunugaaga ninka aabbiis miya ilmahaaga meeqasana ay jiraan iyo mara nooc xirata iyo waxaas anigu ma baahnay anigu waxaan rabaa qof kuu imaado oo ku caawi oo ka meesha aad ku jirtid kaa soo dhexsaaro meel fiican ku geeyo anigu mar walbana anigu wallaahi hadda kow ma aha boqol qof ee caawisa dadka ku dhaha anigu waaba sharci anigu ii yeelaba ma aha waxaan ku daf ku xumeynaya ma aha anigu wax aan anigu meeshaan aan rabo inaan qof ku aflagaadeeyo waa sharci anigu ii yeela qofka anigu qofka caawinaya horeyaan ula kulmo dhibaatooyin farbadan qof intu ku caawina u dhahaye qabiilkaaga ii sheeg ha ninka muxuu kuu furnaa kale ma kama seerta saaxibay waba shukaansadeba ninaa intaa gabar u dira caawada wuu asaa wuxuu dhabay ka war haddaas ku kaafeeristax qolaa degan iska soo degno adigii halkaada gabar aawadatid waxaasaan soo arkay waxaas wax ka daran baa soo arkay inaa hadla ma raba daas dawaayaan u diidanahay wax kala gabdhihi meesha soo gala qadka waa mahadsan tihiin khayr allah idin siiyo iga ma aha inaan idinka aan wax in ku sameynay kaligiin ummada Soomaalida dhan baa saan ku dhahaa marka macaanay nambarkaaga soo siina kowda gabdhaha mi maqasha gabdhaha nambarkaaga soo siinaya si islaanimo ah walaaltinimo ah ee kula soo xiriiraya waxaas wax caawinaad ka badan qofka su'aal ku su'aalana waxa tirahada walaalay anigu hana maysan igu dhihin dhe anigu maxal dhahaa ii sheeg interview ha laga qaado ma i caawinaysa dhibkaasa ee haysta dhibka ku haysta waa maxay hore baan kaga sheekay facebook barnaamijkana waa soo aragtay waxaan hadda inaan kaala hadlana mar ma aha ku dheh haddaa anigu ii damqatay oo islaanimiya soomaali igugu damqatay welcome haddaa anigu interview inaa ila yeelatid aa rabtidna walaalay anigu interview ilama yeelan kartid anigu interview ma u baahno in laila yeesho mi maqashaa bis hadda nambarkeeda kuusoo diray sawir aan ka soo qaaday wac gabadho hay asalaamu calaykum soomaaliya meeqa saacaytay ma taqaana 6 saac habeenna ma itay biri aroorta shaqaalaysaa ka 6 in the morning safarkii aan aaday meesha aan tag inaan seexdaan rabo waa seexan waay waxa lay soo celinaya wallahi telefoonkaygu waa damin lahadaa hoteelka caawa jiifan lahay
waxa lay soo cilnay gabadhan qisadeeda ahayd deeyo habar macaan soo dhawaaw dadka ma isku si isku gubi faa'iida anuma ba ku fahmin ba walaashay diyo soo dhawaa diyo ayaanti foola aroosta mar dhaw xalwo ibuskud ninkanada jooga abaay kabahaaga waa cadihiin lugahaaga waa cadi bishaaro xabiibtii kuma soo qaban kara nambarkayga waa kan qofkii nambarkayga raba nambarkayga sugu waa 46761 my 776 kontani afar soddon iyo lix eber shan may waxbaa khaldan war nambarkayganba garan la aha ii sheega may waxbaa khaldan nambarka waa khaldan six wana umalaya sugo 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 waa plus 46 4761 54 36 wallahi waa daalanay ma aqa nambarkayga xitaa ma xasuusta hana please xanta ii sheeg ayaantifo miya la socdoon ayaantifo aroos waa nin kanada jooga aroos amoora soo dhawow nin kanada jooga hana faa'iida waxay ku dhahday dadka ha isku dirin camal iska daa khayr allah siiya gabadha sug ha la caawiya okay bishaarakaada kaas ma ahoon sug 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 iisuga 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 kii bishaaran sawir ka qaadana iisuga niki waa ku salaamay madaxa dalkayga soo gashay niki waa ku salaamay assalaamu calay wallaahi nafaa ahay maanta dhan baabuur saa u saarnay lugihi baa isoo kaduuday wallaahi waxa ayaan dara ah alla minnesota may dhaheen ha ninaa imaanaya car fursada nin qabiilkooda imaanaya nin stage ka socda imaanaya hurr car madaxda qaranka markay timaada la soo dhaway minnesota halo yaa dhaha maryaha kalrada a soo marsateen kaale isku soo xoqo ee kaalaya waxaa lasoo dhaweynaya odi uus buurano oo iisheg diamond diamond mira waa ku salaama xabiibti macaa ku siiya yaa dhahay iisheg odi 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 uus buuran oo iisheg oo maxaa la dhahaa iisheg oo kala jeeda kaalaya soo dhaweeya iyo maryama a qashin soo gashateen minnesota waa lagu khasaaray waa khasaara socota aniga gabadhaas dhaman marya dhaman dhaman mira weydiiya isku guri baa joogna shes my sister dadka ka barta waa my sister sida ukunta isoo dhaweysay wax iga ilaalin jirta tixisiga iyo baraambarada abaalkeeda ma gudi karo naya ayaan markaa guursatid oo minnesota tagsid dhaman baa lagu geynayaa dhaman cilaan bay ku marnaysaa ninka toronto benta kuu sheegaya bustaha ku dhex jirtaa halow haabo wallaahi waan fiicanahay wixii maraykanka degnaa minnesota ilaahay waxaan inkiga baryayaa xaqa ilaahay inuu idin tusiye maalin maalin minnesota anoo joogay waxaa aaday meel shiraa aaday meel shiraa aaday meesha shirka markaa aaday markaasaa midkoo iimaada wuxuu igu dhaha abaay kismaayo maa ka timaada fiiriya wuxuu igu dhahaa idiin sheega hadda waa wuxuu aaminsan yahay wax laan la dhahe anigu laan ma aaminsani abaay kismaayo maa ka timaa seena u fiiri haabaan ku dhahay kismaayaha ka imaaday markaas wuxuu igu dhahay ha mare mare mare
مرر مرر أرماجا مرر قصعي واتا قصعي قصعي سستا وفي روحا كلها ما يهو حان اهر هر قرم باها عالنك بلوغ عالنك بلوغ ايهوك سمركا عالنك بلوغ اسكو قبيل لها نعنده هاني مرقا سيحي قولي وان كحوم هاي هدا اي شيق لغ عدات هاي عشانكو قين لها ايام بابا صوخر تجبلا وروح لين لها مشرا ولا جبلان بانشرين ولا قلمدوك سيج بانشرين ولا بوتلان بانشرين ولا سومالان بانشرين قرافات باسكو اخرستين نوحا صابي حسن على غير الله كابتين وكور اطورة كابتين وكور اطورة ويو وريريو وينكو حرا وريريو وحي اللالة دا رزل وزارة صومالي وحا الله وحي اللالة دا كابتو ذكور اطورة ما هو مقلي كرنو عنو هنا أبو بكر كيغا ميشك كسار بي كسار أباي كيغا ميشك كسار ماتر نبرك إسو قرت ما كسارة هول لدن وابا سو نيكي واكو سلامي سو ألا أيانا كتشرتو ألا أيان با كتشرتو حبيبتي مع معاكو سنيكي واكو سلامي قرالك ألا سو هدا أجيدا إسو أنا كسارة هدوة كسارة هدوة كمسارة كرحبيبتي وحبو مجيدة تهذا كالوحا إذين شيقا متقان الحمد لله على شكر الله إلهي مهدي سلمسو كوفكر الحمد لله على شكر الله قعميه موجدين بهالله دم محرني موجدين بهالله دم محرني الحمد لله قعنت آحرت وقدم بيس الله وبرس الدحبري كان ودع ذينا خير الله إذين سيا كان موجدين كان موجدين maanta dhal mixirin maanta dhal mixirin maanta dhal mixir walaalayaalo waa lix saac habeenimo ibar assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh gabadha soomaaliyeed nambaradeeda idin soo qoray alxamdulillaah ala shukrillaah waa xabada sawdada lay keena hadda idintu si waa iga cayuumaysiin haddana deeyo xabada sawdada sacuudiga igaga soo iibisay jubaland way jirtaa afka kala bax ma igu tirhabsan iska bax adaa bixi sidee wax jubaland laha aysan jirin qura maryaha kalrada asoo marsateen waxa jirta magaalo la dhaha Kismaayo magaa caasimada labaad dalka Soomaaliya waa Hargeysa ahay waxa jirta magaalo Kismaayo la dhaho Cabdirasaaq Alteesa ku dhashay waxaan qarnay ma jirta ma seexanay isu waxa jirta magaalo Garow la dhahay oo waxa ku dhashay wiilaha Faransnaane Habiib ahay idinkay ka shidan magaalo jawhar allah waxa ku dhashay ii sheeg ee maxaa lagu dhahaa ii sheeg ee kii kala salaal ala jeele عفسي مسامع نفسي حبيبي لما ايتي تلفون يا شيخ اسكو حريا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Soomaaliye toso isku tirsada hadba keenna taag daram taageero waligina wax laan la dhahana ma jiro Soomaaliya hal calan bay leedahay hal madaxweyne leedahay waa farmaajo hal ra'iisul wasaare leedahay waa Xasan Cali Qeyri kabtiisu kabtiinu kor u tuura kabtiin ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya waxaan leeyahay guuleyso wax laan la dhahana kabtooda kor u tuur calanka buluug oo kugu ogahay قول إجوان ما إذا رشيد بيجين الله دافو السلام عليكم هبين دمبنا وحن هيا شكوار هبين دمب don't miss it هبين دمب وح وديابيسين ما خلصت أنا وح إيه هرسن مالها أنا وما يابا أنا وانا وما يابا وح سبحان الله إيه هرس ماله ده وح اسمه يسمى يسها إلهي وحقة تسي أوجا يا لاند كذا كنا هالجلي وح مريه وتابع نعبه هبين دمبو إلهي هدو إيجارسية إن شاء الله بإذن دقينا فرحة قشانيسا سو مالي محا إذن هرسل ناك هو يصدح دينو قاونا فيسبوك واسو قلسة لما أنا بري الله بس عيتا دان شدا عاو هل سعدان سحدا وبري شقاء آذا بكو سفراء هاي موقت هاي ويكن دقينا شقيا لقربا المعذر وحا لتقل هاي أفريكا لقربا إنا شقيا واي dadku waxa u tag marka
مركز في مركز ملسو فرس سوي شوكوان هاي من هارا ردام هارا هارا هاي عنده دو مارو هرر مركز دو اللي قولا هاي شين ناري السلام عليكم Facebook live aku curi aku kusur Elina ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guli guna ma ide rici. Ayah tifau, ni ke kena dah cakap sukan sana walai sega halaman kuriyod. Ado ni sukan sini. Dia wah bernakta ni ke kusur Eli. Ni ke kena dah cakap. Halau bayi aku kuriye. Kena dah aku gaya iluha aku nak bembuku sega ayah sweetheart. I love you guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.